غيرت أيضا نتعلو قد هانت المركو روات السلامين تين إيه أخبارات كعالم كائن كسو قادن دونو كلو قدو الدون وإي كم ديهين تلقى سي إكواتوريا لقيني أيا بلا بيترين تعوضات كا إيه دو أمر كلاووش الرحاية هاي مدحوين هاد تلقى سي أوبيان ينحلق <applause> سي إيهو قامين

دباين كوب بلوني وربيحين تين مضحا إلا لنت النقل ياركي غرا مذن بذو بي ايا عم بريه واحا وقوت المامي ويرارة للابك سدي ورشد النقل ياركا اي سبرسيكا اي وروشان قبصة دي دلقا زي يغرين قرحي حوقان ايا كارد الشي دو غيما ايا قلقلي قبل كاسي سبرسيكا اي دلقا زي يغرين او اه قوبتا اي قوتا اللا ورشد التمرتي نقل ياركا اي اوغوين يوروب ruushka ayaa weeraro istabajoog ah ku qaaday gobollada bare ee dalkaasi ukrain dalkaasi ruushanka ayaa garaacay xadkaha korontada ee dekedda ukrain iyo kaabayaasha kale ee muhiim u ah dalkaasi waxaanay arintaasi sababtay inay u inay burbur badan soo gaadhay meelo badan oo muhiima ah howlwadeynada tamarta ee nukleyeer-ka ee dalkaasi ukrain ener gowton ayaa waxa uu ku eedeeyay ciidamadaasi ruushanka inay duqeymahaasi ugu dambeeyay ee sibrisika waxaanuu sheegay in ruushanka ugu tala galay inuu burburiyo dhanka kale moscow ayaa ku eedeysay ciidamadaasi ukrein inay ka dambeeyeen waxyeelada soo gaadhay deegaankaasi afhayeenka wasaaradda difaaca ee ruushanka egor konolskhof ayaa ku eedeeyay maamulkaasi ukrein inay laba jeer duqeeyeen warshadaasi korontada ugu dambeyna zeferseka waxa uu sheegay in ruushankuugu si talokelay inuu burburiyo dhanka kale mosco ayaa ku eedeysay ciidamadaasi ukrein inay ka dambeeyeen waxyeelada soo gaadhay deegaankaasi afhayeenka wasaaradda difaaca ee ruushanka iger khorosof ayaa ku eedeeyay maamulkaasi ukrein inay laba jeer duqeeyeen wasaaraddaasi warshadaasi korontada dhinaca kalena haddii aynu jellecno dalkaasi equaterial guine ayaa bilaabay tirinta codadka iyadoo mar kale uu sharaxan yahay madaxweynaha dalkaasi obyang oo xilligii lixaad ee hogaaminta dalkaasi u tartamaya tirinta cododka ayaa ka socota dalkaasi equatorial guine doorashadaasiuu madaxweynahasi uga cimriga dheer caalamka oo doonaya inuu mar kale la doorto si uu kursiga ugu fadhiyo muddo dhan aysaddex iyo afartan sano wakaaladda wararka a b ayaa sheegaysa in madaxweynaha taorod opian uu hadda sideetan jir ah u mamnuucay dhammaan xisbiyada mucaaradka ah marka laga reebo hal xisbo oo la tartamaya isaga ecatorial guini malaha doorashooyin isku dhow madaxweynaha ayaa inta badan ku guuleysta ugu yaraan saaaliyo saddexiyo sagaashan codadka la dhiibto waxaana si weyn loo saadaalinayaa inay mar kale dhici doonto madaxweynaha ayaa la filayaa inuu ku wareejiyo wiilkiisa marka uu gaadho da-da howlgabka ah isla markaana uu dhammaado muddaxileedkiisu la filayo inuu dhawaan ku guuleysto wanu hore ugu sii soconnaa ahbaaraadka caalamkae madaxa ilaalinta nukleyeerk ee qaramada midoobay ayaa cambaareeyay waxa ay ku tilmaameen weerarada lala beegsaday warshadaasi nukliyeerka ee sarisika ee dalkaasi ruushanku qabsaday dalkaasi ukrein مضح إلى لنت النقل يرك قرمة ذم دوبي أي عم باري وح يقط الممن والرضا للبك سد ورشة النقل يرك إسبرسيكا إروشان قابس زي قرحي حوجان وقدر الشيء دو قيمها أي جل قبل كازي سبرزيكا أدل كازي غرين وآه قابته ورشة التمر ضد أدل التمر ruushanka ayaa weeraro isdabajooga ku qaaday gobolada bari ee dalkaasi ukrain dalkaasi ruushanka ayaa garaacay xarkaha korontada ee dekeda ukrain iyo kaabayaasha kale oo muhiim oo dalkaasi oo muhiim u ah waxaanay taasi sababtay inay burbur ina bur bur, badan soo gaadhay meelo badan oo muhiima howlwadeenada tamarta nukliyeer-ka ee dalkaasi ukrain nrgoter ayaa ku eedeeyay ciidamada rashuushanka ee daqoymahaasi ay u geysteen xaruntaasi nugleyaarka qodobadan kala duwan halkan waxaa ka soo jeedinaya anigaoo ah mar ayuubiga yar akyaarintan warbixin warbixinaa lamid aynu ku kulmi doono sasyo sma dhaafno wabilaahi towfiiq waqhtigu haydii wacnaado